ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Safa ee magaalada Ceergaabo ayaa deeq booyado biya oo ka kooban 10 booyadood ku wareejiyay gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag. Munaasabadan kooban ee loo qabtay ku dhawaaqida deeqdan biyaha ee ardaydu kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha ayaa waxay ka dhacday barxadda dugsiga Safa, waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi barasaabka gobolka Sanaag xubna ka tirsan gudida gurmadka abaaraha, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo waliba sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsiga Safa. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda deeqda booyadaha biyaha iska soo ururisay. abaaraha walaalayaal seen wada ogsoonahay waa dhibaato camimtay dalkeenna, waa dhibaato naafaysay dad badan iyo xoolo badan iyo duniya tiro badanba. niyaddeenna saxno, ducaysanno, taakulayno dadka abaaruhu sida tooska u hayaan. marka aanu eegnay oo ay tahay ilaahay dartii, laysa sumcatan walaysa riyaacan, qastuna laysa haada maaha sida amarkeegu, waxaanu halka ka sheegaynaa inaanu ballan ku qaadnay 10 booyado biidnillaahi almawla waxay ku baxayaan talada ilaahay. waa ilaahay cidda aynu gacmaha u horsan kartaan, waa ilaahay cidda ducadeenna markay aqbasho ilaahayna uu samada roob inooga keenayo. waa ilaahay, ilaahay aynu gacmaheena si niyad leh aynu ugu taagno, aynu ilaahay barino. cabdikariin cali jaamac maamulaha dugsiga Safa ee magaalada Ceergaabo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. xafladdan oo loogu magac daray biyadhaamis ama guddoonsiin uu iskuulka Safa gaar ahaan ardaydu ugu talagaleen walaalahooda abaaruhu waxyeelleeyeen reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Sanaagba in ay la qaybsadaan xanuunka abaar, anoo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka wakiil ka ah, sidaa waxaan aad ugu bogaadinayaa ra'yigan ay ardaydu keeneen. cabdi jimcaale oo ka tirsan xubnaha gudida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa ardayda iyo maamulka dugsigaasi uga mahadceliyey deeqdani. maamulaha iskuulkan Safa iyo macallimiinta iskuulkan Safa iyo ardaydaba aad iyo aad baanu mahad ballaadhan ugu soo jeedinayna. ardaydan iskuulka Safa waxaan u filayaa waa xubintii labaad ee ka tirsan markaasi ama ganacsiga ama bulshada reer Ceergaabo ee markaasi tamarucaad halkan markaasi kaga tamaruca. waxaan idiin sheegaya shirkadda Telos uun baa idinka horreysay oo aanay ahayn runtii in laydin barbar dhigo oo iyadu waa shirkad. idinkaoo markaasi dhallinyaradan ah ama da'yartan ayaa waxaa u fekerteen oo markaasi ka fekerteen ummaddiinna ummadda walaalihiina ee markaasi tabaalaysan inaa u gurmataan. aan leeyahay ardayay, aad iyo aad baanu arrintaa idinkaga mahadnaqay. meesha wanaagsan iskuullada kale hadday tahay, jaamacadaha hadday tahay, madaariska iyo malcaamadaha hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, ciidamada hadday tahay, hay-adaha dawliga hadday tahay, cid walba waxa la doonayaa gurmadka inay ka qayb galaan. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay in dugsigani yahay dugsigii ugu horreeyey ee deeq caynkan oo kale ah ku deeqa. haddii aad tihiin ardayda yaryar ee bixisay yacni qaaraanka abaarta bixisay, ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo idinka iyo cilmigiinna iyo waalidkiinba. waxaan leeyahay wankaa qaadateen gobolka Sanaag maanta wanka, marka loo eego bulshada inteeda kale idinka ayaa first class ah. aad iyo aad iyo aad daruurtii waa idinku mahadcelinaynaa. siyaadiya weliba ha ka gabanina, ha ka caajisina inaa walaalihiina muslimiinta ah ee reer Sanaag ama Somalilandba aad waxtartaan. cabdiraxmaan axmed ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceergaabo.